كانوا يقولون دوننا إن حرون تاني أي نقطة حرون أن سمال لأنه كلي كوكبنن إيه حرون قبل كجيس كافر كورا كوك قاعدة أي نقطة إن شاء الله أرتدى هذا مستقبل كنا وكا فتيه بدنو ده دافع عالم كلي يمد كارحان قبل كجيس كافر كي عربها أنا أي مادي مكوا شور بنو عيس أن سمال لأن هرو قدر حد طلق قال لي إن حد ده الله ود لا يدهدو إنه إندها بيش عالم كا iyadka danaayay Soomaaliland baa ku soo jeediyay waxa ee akadeemiga nabadda iyo horumarka maanta waxa ka furmay shirweyn caalami ah oo la xiriiray isbeddelka cimilada iyo nabadda geeska Afrika halkan waxa la taagan gudoomiyaha akadeemiga Maxamed Faarax gudoomiye bal faahfaahin naga sii shirkan iyo jeedisa ah bismillaahir rahmaanir rahiim wa maasantay Usmaan iyo Saf TV runti u balaadhan waa shir ee baalkii anigu tala galay in uu noqdo xudunta inuu dadka caalamka gaar ahaan gobolka geeska Afrika dalalka Soomaaliland xidka ganacsi iyo diblomaasiyadeed iyo maartay ka amniga ay la leedahay inay ka soo wada qayb galaan waa shir aan ku casuunay dadka kala yimid Djibouti ee ka yimid Ethiopia ka yimid Kenya qaar ka yimid hataa ifan Soomaaliya dalkan jaarkanahay Soomaaliya waa shir aan ugu tala galnay in aqoon maartay iswadaarsi dad khubraa baa soo casuunay jaamacadaha dadka professoriska ka ah waxaan soo casuunay dad safiiro hore ahaan jiray waxaan soo casuunay dad kale oo imka safiir ah oo maartay khubro ku ah wadamada geeska Afrika iyo waliba xilka geeska Afrika uu la leeyahay wadamada carabta waxaa dad badan oo carab ka yimid oo ilaa Dubai iyo Imaaraat iyo kayi baa xunjeeda Imaaraat iyo Cumaan iyo kayi marka runtii shir aad iyo aad runtii u ballaadhan weeyaan waa shir aan ugu tala galay in sanad kastaba mar uu dhaco waa shir aan ugu tala galay in haddii Allaah awood la yiraahdo inuu indhaha beesha caalamka iyo dadka danaya Soomaaliland uu ku soo jeediyo halka waxa joogay safiirro badan baa joogay oo runtii aad uga soo qayb galay wasiiradii baa joogay jamhuuriyadda Soomaaliland ka socday arrimaha dibadda iyo wasiirka deegaankaba marka waa shir runtii aad iyo aad culayskiisa kunti u lahaa de waftiye badan oo de daafaca caalamka kale yimid gaar ahaan gobolka geeska Afrika iyo carabahana ay yimaadeen marka waa shurub noociisa aan Soomaaliland horo uga dhicin ee gudoomiye muhiimad intee leeg buu shirkan u leeyahay Soomaaliland ee waxaan ognahay dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal duqmaraadi ah waa dal nabdoon waa dal lagu tilmaamo marka wadamada geeska Afrika la eegayo ee la daala dhacaya ee maaragtay faqriga iyo maaragtay dagaalada ka iyo duqmaraadi la'aanta iyo xukunka la isku qabsado waa dal isagu inta baruntii kanabdon marka waa dalka aynu doonayno in bulshada caalamka inkastaan waa qoonsi caalami haysan aynu doonayno ku soo jeedinay dhaha bulshada caalamka iyo wadamadan gobolkaba oo warkiisu meel kasta gaaro sida horba ugu gaaray marka anaguna saasna ka dambeeyahan aan uga qayb qaadanayna imi wax nagala shaqeeyay hawshan qolo jarmala runtii aad aan ugu mahad celinayo oo nagala shaqeeyaan garan karta si maartay arintaa jamaa kulliftirkoodu u xiseenaya marka arintan waa arin ballaaran oo aan doonayno shacabka reer Soomaaliland ilaa dadkan iyaguna soo dhaweeyaan oo ka qayb qaatay soo dhaweyntooda ee baahiyan oo maaragtay ay maartay arrimaha caynka soo kalaana ay ka qayb qaatay xaruntani waa xarunta ugu weyn akadeemiga nabadda iyo horumarka waa xarunta ugu weyn ee daraasadka iyo cilmi baarisaha sameeya ee dalkan leey waxay jirtaa muddo 20 sano ah 1983 kii la sameeyay marka anagu waxaan doonaynaa in xaruntani ay noqoto xarun aan Soomaaliland kaliya ku koobnayn ee xarun gobolka geeska Afrika ku gaadha ay noqoto inshaalla aragtideeda mustaqbalkuna waa ka ugu dambeyntii shirar kala duwan oo la xiriiray isbeddelka cimilada iyo amniga la qabtaa shirkani maxaad isleeday uu kaga duwan yahay shirarkii kale shirarka waxa lagu qabtaa Addis Ababa Nairobi inta badan iyo wadamada kale ee aan horkor ku soo sheegay kani wuxuu kaga duwan yahay in arrimaha lagaga hadlo wadamadaas lagaga hadlo maanta ciidda Soomaaliland lagaga hadlo iyo caasimadeeda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa dadkuna halkan ay imaadaan arrinta climate change-ka ama isbeddelka cimilada inaga si gaar ah ino taabta oo dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha noo xoolaha noolna waxa weeye waxay ku tiirsan yihiin de waxa ilaahay dhulka ka soo saaro iyo biyaha dhulka ama garas labadiiba waxa khatar weyn ku haya isbeddelka cimilada dhulku intii uu ku sii kululaanaya maaragtay wax soo saarka cuntadu intii way ka sii yaraanaysa arrimahaasina khatar weyn bay ku yihiin dadkeena in wacyigelintii laga wacyigeliyo dawladdu ay ka qayb qaato arrimihii looga baahnaa laga qayb qaato ayaa very important marka shirkani waa shir loogu talagalay inuu taabto baahiyaha gaarka xagga amnigana dawina taabanaya waa khatarta amniga gobolku uu leeyahay ayaa dalaga hadlay ee ay u saameynayso marka wuxuu wax weeyaan waa arrimo aanu arrimahan ugu talagalay runtii aan ku falanqayno.